mudane madaxweyne maantiina aad nagu soo booqato halkan. Goobtan waxay ka mid tahay mashruuca biyo ballaarinta magaalada Berbera. Ceelashan maanta aynu xidhiidhinayna waxaa la yidhahdaa kala jab oo afar ceel main beebkanba lagu xidhiidhinayaa oo biyaha siday magaalada u kordhiyaan. Halkan oo lix kilomitir buu soconayaa, buurta hoosteedu kaga dhacayaa. Marka halka laga soo saarayaana waa ceelasha halka inooga muuqday dooxa yare buurta yare si soo jeedkeeda halka yare godka ayuu ka muuqdaa. Marka waxaan rajaynayna in wax badan biyaha maanta uu ka tari doono. Kaa kalgumarana wuxuu isaguna jiraa halkan buu inooga toosan yahay. Waynu soo maanta inaan soo booqanaan aad u jeclaa isagiyo faradeeraba waynu labada sayd baynu soo aragna maanta. Marka waxaan u qayb ka yahay mashruuca kale isagana magaalada biyo ballaarinta aynu ka wadnay isaguna 12 kilomitira. Wuxuu kaasu samaynaya magaalada u samaynayaa biyo fidin oo meelihii aanu beebabku gaadhin si ay magaalada dadkii bilaa beebka oo beebabku u gaadhaan ayuu isaguna maanta aynu rabnaa farxadda inuu madaxweynuhu dhagax dhigo isagana mar labaad oo aynu isagana biyo ballaarinta bilowno bishan kaa bilaabmaya kii kale uu socdaa maanta. Marka mudane madaxweyne kusoo dhaweyna waan kaaga mahadnaqaynaa soo booqashadaada iyo araggaaga inaad maanta qayb nagala noqoto. Waxaan aqoonsaday inay Berberi tahay magaalada ugu mudan ee biyo in la siiyo u baahan, sababtoo ah dhulka kale oo dhan dadku way lugayn karaan, biyay dooran karaan, biyay meela socod bay ku heli karaan. Laakiin Berbera markaan imid waxaan gartay inay magaalada ugu mudan ee Somaliland lifelineki Somaliland. Marka waxaan saddex mashruuc oo degdeg ah ayaan ka fulinay oo mid yahay kalgumare, midna yahay kala dhac kala jab, iyo mashruuca biyo ballaarinta qaybta magaalada gudaheeda. Waxaanu isleenahay Berberi waxay kaga maarmi doontaa inay ka hadasho biyo la'aan dambe. Meeyarkii waa kan sababtaa saddex shay baa ku kulmay magaalada. Waxaa ku kulmay bini'aadamkii oo ku nool iyo xoolihii oo markaa la dhoofinayo mar walba 4 million neef ka dhoofayaan iyo magaaladii oo ballaaranayso koreyso kobcaso dhismayaal fara badan yeelatay. Marka waxay halis gashay cabistiidka biyaha. Laakiin intii wasiirka cusub ee dowladan aad hogaaminayso waqtigeedu uu bilaabmay waxa uu marinaa 9 ceel biyood oo dhaadheer, ceelasha dhaadheera, ceelo ceel gaaban oo guda. Markay biyuhu yaraadaan ama roobku yaraadaan ceelo way fog yihiin iyo biyo ballaarin aan gari caadi ahaan. Maxamed cadaadaas sacab lagu maqan karo runtii. Wuu dadaalay salaam calaykum hore hortiisana ka leena dabadiisa ka odhanayno. Waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala way ku meeratay in inta hadhada ku dabaalato Berberi insha allah. Waa dadkii inoo dhistay ceelasha adarkiisii taangigan waxa weeyaan DP well. 4 ceel bay ahaayeen, 3 ceel halkan bay ku yaalaan, 1 ceel la reer miyiga ka cabo suuriyada la yidhaahdo halkaas ku yaalaan. Anaguna waxaanu bixinaa shaqaalaha iyo mushaharkooda iyo daryeelkooda iyo raashinkooda. Waxaanan ugu talagalay inay reer miyiga dadka deegaanka degan ay ka faa'iidaystaan. 3 ceel kale laba waa halkan oo mishiimada halka yaalaba ayaa istaara. Bomkan baan ku wada dhaca, waxay ku wada dhacaan jambarkan weyn ku wada dhacaan ama kaydkan. Halkana ceel kale ku yaalo soolara. Marka intan waxay ka mid tahay waxqabadkii beebka weyn waxay kaga dartay halka buurta hoosteeda iyaduna. Waxaana ka mid tahay waxqabadkii DP well ceelashii halkan ka hirgelisay wakaaladda biyaha Berbera ay ku caawisay runtii. Marka aad baan madaxweyne mudane madaxweyne mar labaad ku soo dhaweynaynaa. Waanan ku faraxsannay mar labaad kulankaaga iyo booqashadaada halkan ugu timi. aad iyo aad u dheer badan halkaana ka sii wada
وقالوا بربرنا هو على سودان كي وقصوا صلاة كي عرف كينا يكلي بطل يكلي بطل بعدها دي شيء يماتي صدح دروا كي بربرا إن بدل لقي بربرا أي بدل كي بسيير إلا هوا عيدا هي عيدا كي بيا لقونا عيدا كي وقصوا شل الماتي كي جانا وحي ورا هيا أخبر كي سايي أربوركا ويطاوركا وحوضا يخاف كي يرسل وحوضا غدورا كروك أموي بارمايا طافع مصر مبري نكشك يجلو وشك مثل يبدو وانتين عوال بوبا بوبا تفايا باوص مرقابا نخارو كيش نقدر وحي نخل تلقل انا انا غران كتبين كا شغبا ويرا عبد هو وحكا ان شاء الله وكبير كدريه تلاكا كدريه